intii uu socday qorshahan ka hortagga askariyeynta caruurta oo muddo dheer ka hor soo bilowday hormoodna ay ka ahaayeen wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa taliskeeda xoogga dalka, waxaa laga gaaray horumar aada u sarreeya, taasoo suuragelisay in haba yaraatee aan wax askaray caruurihi aan la qorin askarta laga qorin. Kormeero badan baa la soo sameeyey oo qaybaha ciidanka uu degan yahay lagumarna laguma soo arag askari oo da'yara laguma soo arag. Tababaraa la bixiyey weli ma dhicin nin da'diisa hooseysa in tababarkaas uu ka qayb galay. Annagoo raacina shuruucdii hore looga soo saaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mid caalami ahba, waxaan ka soo horjeednaa cid allay ciddii fikraddaasi wadata oo ah in caruur da'yar ah la askareeyo. Anigoo ka duulayo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ka duulayo heshiisyada caalamiga ah ee qaramada midoobay, anigoo ka duulayo danta caruurta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa aana farayaa taliyaasha ciidamada xoogga dalka in gebi ahaan la mamnuucay, horena loo mamnuucay, haddana la mamnuucay caruurta 18 da'dood ka yar tahay in la askareeyo. Nimanka nabadiidka ah askareynaya caruurta yaryar oo dagaalka gelinayo, waxaan u sheegaynaa inaan ciidamadan xoogga dalka ay faran yihiin inay soo baadbaadiyaan caruurtaas si guryahooda iyo iskuulahooda looga celiyo.